maamulka degmada dharkeenle ee gobolka banaadir oo kaashanaya dawladda oo suuxamar ayaa hawlada dib u hagaajin ka fuliyay wadada jaalisiyad oo xiriirisa degmooyinka dharkeenle wadajir iyo kaxda hawlahan dib u hagaajinta ay laga sameeyay wadada jaalisiyad waxaa kormeeray agaasimaha guud ee waaxda hawlaha guud ee dawladda oo suuxamar iyo agaasimaha guud ee bilic suulinta iyo nadaafada gobolka banaadir waxaa sidoo kale kormeeray maamulka degmada Dharkeenle oo horkacayay gudoomiyaha degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir mudane Guhaad Sheikh Xasan mas'uuliyiintani ayaa intii ay ku jireen howlaha kormeerkani waxa ay la kulmayeen bulshada kala duwan ee ku nool degmada Dharkeenle iyagoo kula dardaarmay in ay door ka qaataan ilaalinta bilicda iyo sidoo kale ka qayb qaadashada dib u dhiska wadada jaalisiyad oo muhiim u ah dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka Dharkeenle wadajir iyo kaxda gaadiidka kala duwan ee dawladda oo suuxamar ayaa qayb ka qaadanayay dib u hagaajinta wadadaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay isticmaalkeeda dhibaatooyin kala duwan ku qabeen gaadiidka iyo bulshada gudoomiyaha cusub ee degmada Dharkeenle mudane Guhaad Sheikh Xasan ayaa tilmaamay in waxyaabihii uu balan qaaday ay qayb ka ahayd in wadadan isticmaalkeeda loo fududeeyo bulshada ku nool degmada Dharkeenle maanta u jeedaan inaan bilaabeyno sidii aan u furi lahayn wadadan muhiimka ah ee shacabka degmada Dharkeenle maanta la magacaabay ilaa iyo shalay ay su'aalo badan naga weydiinayeen anaga maanta laami ma saareyno laakiin wadadii aan fureyna oo dhiiqadii tiilay iyo carradii aan ku fidineyna waxaan rajaynaynaa waqti aan fogeyn ha noqoto Walbaangi ama ha noqoto shacabka Madiino oo wadajir iyo Dharkeenle in wadadan oo laami ah oo biyo aan fariisaneyn oo biyina la maareey in dhawaal arki doono runtii gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqo magaalada Muqdisho madana Cumar finishne aad wuxuu ugu mashquulsan yahay sidii wadadan jaalisiyad loo dhisi lahaa wuxuu kala hadlay qolooyinkii gacanta ku hayay wuxuu kala hadlay guddi labada degmo wadajir iyo Dharkeenle degan agaasimaha guud ee bilic suulinta iyo nadaafada gobolka Banaadir mudane Sharmaalka Cado Tuur yare iyo agaasimaha guud ee waaxda hawlaha guud ee dawladda suuxamar Cabdullaahi Muuse Axmed Caraaye waxa ay sheegeen in maamulka gobolka Banaadir iyo dawladda suuxamar ay ka go'an tahay in barnaamijka isku tashi laga fuliyo caasimadda waxaan rajaynayaa duqa magaalada Muqdisho inuu ugu kuleel badan yahay ama ugu culays badan yahay dadka ku dhaqan degmada Dharkeenle iyo wadajirba wadadan dhismeeda waxaan rajaynayaa in ba uu ku go'aanka duqa magaalada ay isku tashiga inuu halkan ka bilaawdo labada degmo isku tashadaan ee wadadani dhaqaajiyaan ina gaarsiyaan inta ay qaban karaan cidi kale ina caawinaysa oo markaasi noo timaadana waa soo dhaweynaynaa cidna diideen laakiin go'aanka noo yaala wuxuu yahay sanadkan inaan isku tashano wax badanna aan bedelno haddii Ilaahay yiraahdo waa maasantii markuu dadku wixii la qorsheeyay inay bixiyaan dad aan isku tashan horumar ma gaarayaan gacan shisheeye hadii la sugaayo waqti ku dhumaayo inta hadda aan Walbaangi sugeynay wadooyin badan ay Walbaangi ka soo tagtay wadadana ama kuwe qabtay ka mid noqonay ama kuwe ka tagtay noqonay laakiin dadku haday jeebabkooda isku tashtaan guri kasta wuxuu heli doonaa qiimo qiimo ka badan quruxdu qurux ka badan Nuur Suciid Haliid warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho